muddo dheer oo qaatay 7 kadib waxaa deegaanka xidhxidhay gobolka Sool si rasmi ah loogu dhawaaqay qodobadii ka soo baxay shirka beelweynta Bahar Same oo ay gurfeyntiisu ka socotay xidhxid. Garaadka beelaha dhulbaantay garaad jaamac garaad Cali ayaa korjooga ka ahaa isla markaasina qalinka ku duugay qodobadii ka soo baxay shirka. Dhammaan qodobadii qalinka lagu duugay waxay si rasmi ah u taabanayeen aayaha beesha Bahar Same iyo weliba Tango ee beeshu dariska la tahay. Kulankan ay beeshu isugu timi ayaa ahaa mid ay dhagaha u taagayeen maamulada hareeraha Kixiga oo ay sugayeen qodobada ka soo bixi doona. Dr. Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay qodobadii ka soo baxay shirka, waa kanna isagoo ka hadlaya arrimahaasi. Xidhxidh 1-7 Maarso 2018 waxaa magaalada xidhxidh isugu yimi shir weyne ballaaran beelweynta Bahar Arsane iyadoo ay ka soo qayb galeen garaadka guud ee beesha garaad jaamac garaad Cali, cuqaasha culimaawdiinka ergooyinka ka kooban 99 xubnood oo ka kala yimi dhammaan deegaamada ay beeshu degto, siyaasiyiin beesha ka tirsan, xubno ka socda jaaliyadda beesha, ururada bulshada sida haweenka iyo dhallinyarada. Shirweynaha beeshu wuxuu u mahad celinayaa tolweynaha beesha Bahar Arsane ee dega magaalada Xidhxidh. Sida qaayaha iyo martisoorka sharafta leh ee ay u marti geliyeen shirweynaha, gaar ahaan cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, culimada, haweenka iyo dhallinyarada. Shirweynaha waxaa lagu gurfeeyey go'aamana laga soo saaray qodobada hoos ku qoran. Beeshu waxay kala mid tahay beelaha dhulbaante soona dhoweynaysa wadahadallada nabadeed ee u socda Somaliland iyo Khaatumo. In la xoojiyo nabadda iyo adkeynta midnimada, in la dhowro deegaanka iyo isticmaalka dhulka, horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga. Qodobada oo dhan lama sheegsheegi karo, laakiin qodobada ugu muhiimsan ayaan midmid idin ka soo qaadayaa insha Allah. In qodobka midnimada waxaa hoos gelaya in midnimada iyo wadajirka beesha la ilaaliyo, in xeerarka beesha dhexdeeda iyo axdiyada iyo heshiisyada ay beeshu la gashay beelaha kale ay dhowrto fulisana. Beeshu waxay dalbaysaa soona dhoweynaysaa wadajirka iyo midnimada tolweynaha dhulbaante. Aad bayn ugu faraxsannahay inuu shirkeennii maanta gebagaba inuu yahay nabadaynta iyo horumarka beesha tan halka ku shiraysay oo garaadkii iyo madaxweynihii, madaxdii, cuqaashii, culimadii, ingarboodkii, waxgaradkii, dhallinyaradii dhammaan ay wada fadhiyaan intii Ilaahay soo waafajiyey. Shirkan aynu halkan maanta gebagabadiisa isugu imanayno wuxuu ka soo aasaasmay oo ka yimi baaqii iyo gogashii uu dhigay garaadku garaad jaamac garaad Cali karinta ee uu dhigay Bahar Arsane iyo Cumar Maxamuud oo markaa raaciyey markay gogashaasu dhammaato in uu ku baaqayo in laysugu yimaado muxuu ahaa shirkan oo kale laysugu yimaado nabadda iyo horumarinta beesha. Kadib waanu inii yeednay oo waana soo ajiibteen, waanu ka mahad celinaynaa yeeritaankii aanu inii yeednay iyo ajiibitaankii aanu soo ajiibteen. Waxay ila tahay wixii nagaga aadanaa haddaan nahay degmada Xidhxidh inaanu qabanay baanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Laa shukra cala alwaajib waa wax xaqna lagu lahaa degaan ahaan haddaanu nahay degmada Xidhxidh. Waxna lagu ammaanayo, waxna lagu bogaadinayo ma aha, waxaanu nahay beel ka tirsan beelaha Maxamed Garaad. waxaan salaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa guddida qabanqaabada. Shirkanna iyo howlahan ay waayadanba ku mashquulsanaayeenna si runtii raganimo leh, halkasnimo leh, iyay halka u soo gaadhsiiyeen qabiil oo Soomaali ha noqdo ama qabiil kaleba ha noqdee, howlaha halka la rabo in laga maamulo siyaalaha qaarkood bay dhib ku tahay qabiilku inuu u dhaqmo hawshiisa uu uga doodo wax isugu sababeeyo. Iyaday taasu jirtay, haddana si aad iyo aad u fiican oo qiimo badan hawshan ay u bukuseen. Waa ku mahadinayaa
علماء الدين ومر مري وقال حق الداعي رنتي دور في عم رنتك غاطي. سياسة ماشي أن مارين تيد ويد إذن كويري وكيستاغي يان كتاغنا. إلى يدو كورو يهي أرمي أن إذن بلانغا إن كشاقين دوننا إن شاء الله تعالى وكشاقين دوننا. إذن وحانو مالين يا إنتا صوتولا. إلى إي وناكسن إلى إي تكرك إلى إي دن إلهي الله سبحانه إسقي ماذا هدا كهرو إنت نودن إنا يسوع إيمان إنت إنا إينا إذن برتان إذن آد برتان وحنو ملين يقول إيه وحيو هيد وناك تلك هلك جوجة تلك وأود عينينا وحن أود عينينا سيد النور شرفين إلهي وشرفه سيدي إسوغوكا يا إلاليين أو إسوغوكا يا هايين إنتي هالكن شركو إنو غسو عدينو إسوغو هايو أو إسوغو إلاليو أو أمي ديو إن شاء الله تعالى هادي شركة أي كسو قادي حوغا يرو قعال عنسة أما إلا يدو كورون يهي رك كل يبا ميل إسوغو يمدقوريق العم ويدال ليلي لا إسكو ترون تروضي وا إلهي أكا قعال مريو إلهي كجان مريو قلوبته ذا إلهي هاي سوسو دمو إلهي وانا جود هاي استو إن إلهي بركة حمسر هذه تلفيشن كعالمي جاي أرتين الله سبحانه